weli tayna soo martay oo kale ay makaymay soo marin qaliyo uga miciishad iyo shidaalka oo xarkaha si goosanaya ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliland halkan aan ku sugnahay waa suuqa abacadiyalka ay ku ganacsadaan hooyooyin danyara oo ay ku iibiyaan caanaha suuqan maanta gabi ahaanba waxaan imanin caanihii ay ku iibin jireen anaga waxaan ka shaqeysanaynaa halkan waxaanu day waxa yar baan ka ganacsanayni awladaydii dadkayga waxay igaasan wax ka siinini laakiin iminkii gawaarida lahaa ayagoon dadkii lahaana la tashanin caanaha reer ay ka soo qaadayeen la tashanin uun baa kibir ku xareysay halka waxay yiraahdeen markay laba noolkana loo kordhiyo oo lacagta wadana lagaga saaro ma baxayno halkaas iskaga xareysteen marka hadii waxna loo qabanayna laga hadlo dadkaana laga qabtaan loo yanaano kibray gawaaridii oo magaalada ku wada xareysan oo bilaa camala oo dadkii magaalada wada joogo ayay markay lacag ka heleen ay ka dhargeen iyagu xareysteen gawaaridii dadkii kuridan go'doon bariiskii baa ku xidhan tamaandhadii baa ku xidhan sonkortii baa ku xidhan saabuuntii baa ugu xidhan dadkii halkaas weelkood yaala guriga riyaal ugu xadhaysan yihiin dukaamada ilaa xalay baan nagu gaadhkay inoon sida ilaa habeenkii tobankii xalay talkaa ku sugan la balina isdhaamaan goormay idinku wargeliyeen in ay joojiyeen caanihii ay idiin keeni jireen nama may wargelinin ba way iska xareysan shalay aroortii noo dhigeen ba iska xareysan gawaadhidooda go'aanka iyagu iska gaadhin annagana lamabay tashan ba kuwii lahaana kalamay tashanin ee soomaaliyey annagii ka iibinaynay u dirinaynana galamay ka soosa cagada intaa leega iminka agtaala ma aragtaa 3500 bay ka qaadayeen garanaysaa taana 3000 bay ka qaadayeen maxay ku kordhi karaa wakaas ee adiga arkay maxay ku kordhi karaa wakaas 500 ma ka badan kartaa waxa ku kordhaa adiga baan ku dhiibay shidaalkii baan ugu qaali garbay ku shiil baa ku kordhay shidaal laga hadlaa ku kordhay waa ku shiilin caanaha waanu daadin tirnay waanu soo xaraaji tirnay 2000 baanu siin tirnay markii ay guga ahayd ee shidaalkuna jabnaa kamay deynin waxba oo may xeer dhiganin oo may odhanin maanta shidaalkii baa jaban caanuhuna way jaban yihiine dee waanu ka deyninaa wax may odhanin yaa iyagun baa go'aanka iska gaadhay dhibina ma hayso dhibay wax ku kordhiyaana ma hayso inaadeer dee muxuu saameyn waayo xilligaasaan dadba shidan inay taagan yihiin oo raashinkoodii wuxuu halkan yaalaay seena u saameynin way saamaysay biyo ku doonanayeen oo ku iibsanayeen bilaa baa jirtay cunto la'aan baa jirta waxoodii yaray wax ku sarifanayeen soo ku naag yaalay xaraysan yihiin intaa saddex shanta madaxweyne halkaas maanu fadhinaa anagu waxna noomay qabna mid waliba marku dan lay wax dhadan igu rida igu rida igu rida anaa idin hagaajinaya hadduu xildhibaan yahay hadduu madaxweyne yahay midna anaga waxba nooma qabna mid waliba marku danta leeyahay ilaa cagadaas codka doona inay hadlaan marka anaga waxba nooma qabsan cadeed baan haysa roob baan haya wax kastaan haya halkaas aanu fadhina codkana way naga helaan oo nagu ridna dadka jiilaal baa haya biyo la'aan baa haysa abaar baa haysa annaguna kuwaasaanu caruur ku korinaa iskuulla kaga saarnaa ka manaafacaadsanaa kolkaa annagu aad iyo aad baan wallaahi taa uga xunnahay dalka iyo dadka toona habaari mayno kolkaa waxaanu annagu ku codsanaynaa dowladda iyo wasiirada iyo cuqaasha iyo waxgaradka inay arrinkaa hoosu eegaan wax ka qabtaa intii naga sii qaadatay qudheeda iyada qudheeda dee axmedoobaad baa ku dhacay wax alla waxay maanta ka heleen meesha may jirin weli tayna soo martay oo kale imanka imay soo marin dadka sixir barar baa aad u saameeyey mudane madaxweyne madaxweyneheedu baa tahay shalay toole waad halgamaysay waanu kula halgannay si wanaagsan baanu kugu soo saarnay codkii shacabkaad ugu soo baxday inaad shacabka bal dib u eegto dadkaaga dadkaaga way dhibaysay maanta caanihii may iman shidaalka awgii baanay u iman waayey waayo meelihii dee ay wax ku sii harsanaayeen ee dee dadka abaarbaba haystee caanuhu ay ku sii harsanaayeen waxa u iman waayeen shidaal lagu soo qaado gaadiidkii way waayeen markaa shidaalka nagu qaaliyay bay yidhaahdeen annaguna waxaanu dhi caanihii waxa weeyaan markaanu nool ka bixneen oo alba ka bixneen caaga dhiman baa jirta caagadan caanaba ku jirin baa jirto reer miyigu xilligan oo kale caana ma haystaan ay keenaan oo hagaagsan dabeetana markii aanu idhi noolkii wax naga daayana waxaan baabuurtanu shiraaqanayna reer miyigiina umay talin oo xilligaa booyadu cabaa caagadaba kama maarmaya maanta saakaba biyihii ku shubanayeen annagiina noomay talin marka anaguna waalkayaga waanu xaraysan hadda waxaa soo istaagay gaadiidka keena caanaha muran xoogani uu ka dhexeeyaa hooyooyinka caanaha iibiya iyo sidoo kale darawalkan caanaha u keena waxaanay ka wada hadlayaan ambay ka wada xaajoonayaan dhibaatadii maanta dhacday ee gebi ahaanba caanaha u iman waayeen suuqan oo dhaynayaashii aad ka mid ahayd ay diideen inay caanaha soo qaadaan tanna waxaa ku yimidiin aduu shidaalka uma nagu keenay hawsha ma garanaysa shidaalkii oo intaas saab samaysa yaa laakiin dadkii maxaad ugala tashan weydeen adoo weydeen shidaalkii baa nagu qaaliyoobay tacriifada intaasaan ku darnay laakiin caagadii caanaha 3000 oo shilin baad ku darteen siday noo sheegeen dumarka caanaha iibiya ma 3000 kuma aanan darin maxaad ku darteen markii hore laga qaad jiray 3000 ku shilin baa lagu daray
xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada ayaan wax talaabo ah ka qaadin qaaliyowga miciishada iyo shidaalka oo gabi ahaanba bulshada danyarta ay si weyn uga dayrinayaan noloshooda. Xamse Xayid, wararka Laantaafka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.